hubkii ugu badnaa iyo gaadiid dagaal oo uu lahaa xildhibaan Jacfar oo gacanta lagu dhigay xubnaha mucaaradka oo kaydka hubka ay ku tashanayeen ay dawladdu u dhacday iyo waxaan kula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyay weerar culus oo ciidamada ka amar qaata Xasan Sheekh Maxamuud ay ku qaadeen guri uu degmada Afgooye ka deganaa sarkaal ka tirsanaa ciidamada dawladda kaas oo la tuhunsan yahay in uu hayay hubka ugu badan ee xubnaha mucaaradka. sidoo kale waxaan kula wadaagayaa xiisada culus ee arinkan ka dhalatay iyo sida dawladda Xasan Sheekh ay haatan mucaaradka iyo meel walba is leedahay fara ayaa ugu jiro ay gacanta ugu dhigayso. haddii ay tahay markii ugu horeysay oo soo booqatay like muuqaalka sidoo kalena subscribe channelka si xogaheena iyo wararkeenuba ay ku soo gaaraan. aan ku bilownay saacadihii ugu dambeeyay ciidamo ka tirsan kuwa dawladda federaalka ee Soomaaliya oo ka amar qaata Xasan Sheekh ayaa waxa ay weerar ku qaadeen guri uu deganaa sarkaal la tuhunsan yahay inuu ahaa ninka haya hubka ugu culus ee xubnaha mucaaradka. weerarkan ayaa waxa uu ahaa mid lagu qaaday xero markaasi la sheegay in gaadiidka dagaalka iyo hub culus uu yaalay oo xubnaha mucaaradka ay ku tashanayeen. xogaha aan helnay ee waxay sheegayaan in dawladdu ay gabi ahaanba hubkii ugu badnaa iyo gaadiid dagaal oo cabdibilayaal ah oo uu lahaa xildhibaan Jacfar ay gacanta ku dhigeen kadib weerar culus oo ay ku qaadeen sarkaalkaasi la tuhmayo inuu hayo hubka ugu culus ee mucaaradka. xildhibaan Jacfar ayaa sidoo kale ah mucaaradka ugu weyn ee haatan Xasan Sheekh oo cabsida ugu faraha badan ka qabo maadaama ninkan uu yahay ninka ugu hubka badan sidoo kalena la sheegay inuu haysto gaadiid dagaal oo aad u fara badan iyo ciidan isaga ka amar qaata oo daacad u ah. taasi ayaana waxa ay keentay in dabagal fara badan lagu sameeyay isla markaana ay dawladdu il gaar ah maalmihii ugu dambeysay ku haysay. ciidanka lagu magacaabo Haramcad ayaa waxay saacadii la soo dhaafay u daateen xero ay yaaleen gaadiid dagaal oo cabdibilayaal ah oo uu lahaa xildhibaan Jacfar halka gaadiid kale oo mucaaradka u yaalay degmada Afgooye iyagana la weeraray gaari uu saarnaa qoriga loo yaqaan dhashiikaha oo uu lahaa Jacfarna ay gacanta ku dhigeen. dawladda ayaa saacadii ugu dambeeyay cabsi xoogan ka qabtay dhaqdhaqaaqa ay wadaan xubnaha mucaaradka ah oo laga yaabo in ay dawladda la dagaalamaan. haddaba marka la fiiriyo sida uu dhacay weerarkan ayaa xogo kala duwan ay ka soo baxayaan. ciidanka sida gaarka u tababaran ee Haramcad oo uu hogaaminayay taliye ku-xigeen lagu magacaabo Bakar ayaa la sheegay in saqdi dhexe ee xalay ay weerar culus ku qaadeen taliska guutada 7aad ee qaybta 12 Abriil oo ku taala degmada Afgooye kadib markii taliye ku-xigeenka guutadaasi gaashaanle dhexe Maxamed Cabdi Caraay oo loo yaqaan Foodfood looga shakiyay in uu la shaqeynayo xubnaha mucaaradka isla markaana uu u hayay kaydka hubka iyo gaadiidka dagaalka. sida ay xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka waxa ay sheegeen in taliyuhu uu hayay gaadiid dagaal iyo hub ka baxsan inta xerada loogu talagalay waxaana la soo tabiyay in xerada ay yaaleen gaari cabdibilaah oo uu lahaa xildhibaan Jacfar iyo sidoo kale gaari kale oo cabdibilaah ah iyo gaari suug ah oo la sheegay in uu lahaa wasiir hore oo lagu magacaabo Umar Ali Roble kaas oo kamid ah mucaaradka Soomaaliya. ciidanka Haramcad ayaa xerada ka qaatay 2 gaari oo uu lahaa xildhibaan Jacfar midka kalena waxaa lahaa wasiirka hore ee lagu magacaabiyo Umar. inkastoo wararka qaar ay sheegayaan in gaarigii suuga ahaa ay ciidanku xerada uga tageen haddana ciidanka Haramcad ayaa la soo tabiyay in saqdi dhexe abaara 8 habeenimo ay howlgalkan ka fuliyeen xeradaasi looga shakiyay inay yaalaan hubka ugu badan ee mucaaradka iyadoona la sheegay in baaritaan lagu sameynayo. xildhibaan Jacfar ayaa lagu xasuustaa xilligii dawladdan ka horeysay oo hogaaminayay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu dagaal adag la galay isla markaana uu soo bilaabay dagaalkii cuslaa ee looga hortagay dawladda iyadoo oona dagaalkaasi uu kasoo bilowday dalcadda sayidka iyo wadada dabka isagoo wata gaadiid dagaal iyo ciidamada fara badan kuwaas oo ay ku sheegeen in kaliya ay sugayaan in filada uu ka soo baxo madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo xilligaas talada hayay. laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haatan moodaa in uu casharo ka bartay waxyaabihii dhacay xilligii dawladda Farmaajo isagoona dhowr waxyaabood oo u qoran xubnaha mucaaradka ah uu durbaba ka hortagayo maadaama uu kamid ahaa dadkii horey u soo maleegay shirqoolkaasi. waxaana kamid ah waxyaabaha haatan mucaaradku ay qorteen hase ahaatee Xasan Sheekh uu fashilinayo in marka hore ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha la iska horkeeno isla markaana ra'iisul wasaaraha xilka laga tuuro sidaasna ay ku helaan
fursad ay dowladda galaangal kala yeelan karaan islamarkaana ay u horin karaan colaad laba dhinac u kala jabta. xasan sheekh taas waa uu ka hortegay oo ra-iisul wasaarihii ay isla bilowdeen ayaa haatan jooga. sidoo kalena dhaqdhaqaaqyada ay wadaan xubnaha mucaaradka ah ayuu ilgooniya ku hayaa, waxaana uu si aada u xakameeyey hubka soo gelaya magaalada caasimadda ee muqdisho iyo hubka ay gacanta ku hayn karaan xubnaha mucaaradka ah, walow ay jiraan cabsi laga qabo inuu dhici karo dagaal u dhexeeya dowladda iyo xubnaha mucaaradka ah haddii uu idlaado muddada kooban ee muddaxileedka ay u hartay madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo dowladdiisa.